كان وا اسكول كود اللولية اي كو يالا مقدشو وحمان تسير رسمها رئيس الوزارة كحقين كحكومة دا صوماليا صالح احمد شامع وقد دافري امتحانك دوكسية دا سراء او اي قبان يسو وسارة دا وحبرشة دا هداية تعليم تسراء دالك كدوات صدني افر كون او ارضي ايا افريستي امتحان كان او كقب صومية قبل كبنادر ايا قبل لدى دالك يدو كدوات ان كبادن بقول قوبوت اي اقفري سنيان ارضي دا اسلامركانا wasaaradda waxbarashada imtixaankaasi ay soo agaasintay ugu horeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir ayaa ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyay goobaha lagu qabanayo iyo sida ay ardayda u galayaan imtixaanka imtixaanadu waxay ka dhacayaan 14 goobood oo dalka qaybiisa kala duwan ka tirsan waxaana ka qayb galaya 3700 arday waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhamaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada hawlwadeenadeeda, dhaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. waxay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka galaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray shuruudahana uu soo buuxiyey. ee waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo laba usbuuc, bil iyo laba bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sanado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka galayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay 4 sano ee dugsiga sarana ma soo dhigtay. Sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisoo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaan hall lambarka. ugu dambeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa rabbi u rajeeyay inay guuleystaan dhammaan ardayda maanta si rasmi ah ugu furmay imtixaanka dugsiyada sare oo ay qabanayso wasaaradda waxbarashada. waxaana uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliyeed ay deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ay u raadin doonto ardayda kaalmaha hore ka gasha imtixaanka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada. waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta waxaan u malaynayaa 3,300 goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorasho, ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiirri gelinno, garabna taagannahay. markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare u sii wadi lahaayeen, waa qorshayaasha diyaarka noo ah. waxaan rabaa inaan si gaar ah maanta fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walba Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhalinyarada. waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo beli lahaa laga shaqeeyo. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.